calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada sabti soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa birriti isballansaday isla markaasina ballan ayay soo tuureen ayaa waxaa lagu yiri ajandaha waxaa laga hadlayaa caabuqa 19aas aatee cabsi xoogan ayaa laga qabaa in muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya shirkii u socday shanta maamul goboleed ee madaxweynayaashooda xildhibaanada golaha shacabka oo birri yeelanaya kulan farintaasi ayaa loo diray dhammaan xildhibaanada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho waxaa la yiri mudan ay xildhibaan birrita ka soo qaybgal birrita oo sabti ah taariikhdana ku beegan tahay 27 Maarso waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka federaalka Soomaaliya ajandaha waa caabuqa 19 saacadduna waxaa la yiri 9 subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ha laysugu yimaado si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa cabsi ka qaba maalmahan dambana ayaa waxaa socday abaabulka ah in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo muddo kordhin xooga loo sameeyo isla markaasina si sharci ah sidaasi ku sii joogo hase ahaatee xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeedo ayaa ayagana wacad ku maray in howlkaasi aanan waqti kororsi loogu samayn doonin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isla markaasina ay u badan tahay in faraha laysla galo dhinaca kale waxaa ka soo baxay kulankii xalane ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada 5 ah isla markaasina dood adag ayaa dhex martay farmaajo ayaa ugu dambeyntii 3 madaxweyne ee saaxiibadiis ahay sii deeyay isla markaasina waxa ay la kulmeen muddo dheer kadib madoobe iyo dani waxaa hoteel ku yaala xarunta xalane ka furmay shirkii ugu horreeyay ee ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha 5 maamul goboleed ee dalka shirkani oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka isla markaasina uu suura geliyay madaxweynaha galmudug ayaa ilo ku dhow waxay sheegayaan inaan wax go'aan ahi lagu gaarin balse la isku dhaafsaday dood ku saabsan xaaladda cakiran ee doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan shirka wadatashiga guud arrimaha ugu weyn ee laga dooday ayaa waxaa ka mid ahay shuruudaha ay wataan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee sida tooska ahi ugu wajahan kaalinta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ku yeelanayo doorashada iyo inaysan u aqoonsanayn madaxweyne qaran Saciid Dani Axmed Madoobe ayaa difaacay mowqifkooda kuna dooday inay kaalintooda qaataan 3 madaxweyne ee taageersan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee farmaajo laakiin qoor-qoor iyo lafta gareen ayaa isku difaacay in Dani Axmed Madoobe ka mid yihiin caqabadaha hortaagan doorashada isla markaasina ay xaaladda uga sii darayaan maalin kastana shuruudo cusub soo kordhinayaan isjiijiid kadib qodobka ugu weyn ee laga dooday ayaa noqday jadwalka shirka wadatashiga doorashada ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii looga heshiin lahaa iyo inaanu shirkaasi guddoomin farmaajo kadibna la helo damaanad lagu fuliyo heshiisyada la gaaro kulanka oo socday muddo ka badan 4 saacadood ayaa lagu soo gabagabeeyey in dib laysugu soo laabto maalin kadib waxaana la sheegay in madaxweynayaasha Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafdagareen iyo Cali Guudlaabe ay la tashiyo ugu laaban doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo berri subax ayaa la filayaa inay mar kale fooda isdaraan isla markaasina ay wax meel isla dhigaan si kastaba ha ahaatee Qoorqoor Lafdagareen iyo Guudlaabe wax go'aan ah ma gaari karaan wax walba waa inay la tashtaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee gadaal kaga dhigan ee farmaajo isla markaasina kuraasta ay ku fadhiyaan xoog ku saaray dhinaca kale xaaskii madaxweynihii hore Cali Mahdi oo geeriyootay Allah u naxariistee maalmo kadib markii uu geeriyooday Cali Mahdi ayadana maanta ayay geeriyootay Allah u naxariistee Raxme Maxamuud Gacal oo aheed xaaska madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Nairobi Raxma ayaa 7 toddobaadyadii tagay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala Nairobi waxaana lagu waramay inay u geeriyootay xanuunka caabuqa 19 oo sidoo kale Cali Mahdi u dhintay 10kii bishan Maarso Allah u naxariistee geerida Raxma ayaa waxaa ka tacsiyeyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo qoraal soo dhigay baraha bulshada isla markaasina tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii ay ka baxday marxuumaddaasi waxaan murugada la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyska madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed annagoo ugu tacsiyeynayna geeridii ku timid marxuumad Raxmo Maxamuud Gacal xaaskii madaxweynihii hore Cali Mahdi oo ku geeriyootay magaalada Nairobi Allah u naxariisto samar iyo iimaan Allah naga siiyo ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isna qoraalkiisa ku yiri eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuumad Raxmo Maxamuud Gacal xaaska madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed
waxaan tacsid tiiraanyo la u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka baxday, waxaana Alle ka baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay u dirtay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, isla markaasina meermeerinaya in dawladda iyo maamul goboleedyada ay heshiis qaran gaaraan, isla markaasina doorasho rasmi ah la aado. Dagaalka beesha caalamka iyo farmaajo aad u sii xumaaday. Warar loo kulsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ka xun tahay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay dhaawac culus u geysteen dadaalladii ay wadeen wakiilada caalamka, isla markaasina xaaladda sii adkaynayay. Ilaa 3 qodob ayaa lagu eedeeyay, isla markaasina gebi ahaanba dadaalada beesha caalamka ay waday oo ku istaagay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, isla markaasina gacantiisa ku burburiyey. Sida aan xogta ku helnay, beesha caalamka ayaa farmaajo u sheegtay in ay qalad ahayd inuu 3 sameeyo: 1. In ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka ee teendhada Afisyone maalintii shirka uu furmayay ee Isniintii, sidaasina Dani iyo Madoobe ay ku diideen maadaama la arkayay ilaalada madaxtooyada oo halkaasi soo buux dhaafiyey; 2. Soo saarista jadwalka aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axada soo galaysay, isla markaasina taasina qalad ay ahayd in Soomaaliya ay sameyso; 3. Iyo furitaankii shir hal dhinac ahi oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen, isla markaasina ku sii adkaysteen in muddo ay sii fadhiyeen. Qoraalka ay wakiilada caalamka u direen madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkaysay dadaalada xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ay rajo dishay shirkii la filayay in xal looga gaaro kama dambeys ahi murunka doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo ay soo abaabushay qaramada midoobay ilaa iyo haddana aan qabsoomin. Iyada oo arrintaasi ka duuleysay, ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyone, waxayna taa beddelkeeda hadda xoogga saaraysaa in shirar aan toos ahayn lagu xalliyo arrimaha taagan ka hor shirarka guud ee la isugu imaanaya. Qoraal markii uu shirka fashilmay ka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu yiri: qaramada midoobay waxay qiraysaa kulankii horudhaca u ahaa shir madaxeedkii la qorsheeyey oo haystay metelaadda qaar ka mid ah maamul goboleedyada, waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ahi oo dhaca maalmaha soo socda si loo xoojiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadani ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hannaankii doorashada 17-dii Sebtembar, ayay hore u tiri qaramada midoobay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale kadib abaabushay shir kale oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada keliya, iyana ay goobjoog ka tahay shirkaasi oo xalay qabsoomay, iyada oo ay ka maqan tahay beesha caalamka kadib markii farmaajo uu ku cadaadiyey madaxda maamul goboleedyada daabiciyiinta ahi inay diidaan beesha caalamka. Safiirada Maraykanka, UK, Talyaaniga, Midowga Yurub iyo UNK ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Soomaaliya ku cadaadinaya inuu u qoor dhiibto beesha caalamka si loo dhammaystiro murunka doorashooyinka Soomaaliya, taas oo laga cabsi qabo in dalka u horseedo qalalaasa dagaal sokeeya ahay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay qaatinta taagan tahay farmaajo, xaaladda dalka ayna rumaysan tahay in markasta oo xal la soo dhaweeyo uu farmaajo si hoose u qaadayo tallaabooyin fashilinaya, isla markaasina uu gebi ahaanba diidan yahay in wax kasta ay kala socdaan. Waxaa sii kordhaya dareenka laga qabo in farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho, xitaa haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ay tanaasulaan, taasi oo walaac xoogan gelisay beesha caalamka ee qarashaadka ugu badan bixisa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka haddii ay kari wayso, waxay u aqoonsanaysaa in doorashada uu diidan yahay farmaajo, isla markaasina uu yahay qaswade aan dowladnimo u rabin ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Puntland oo soo bandhigtay waxyaabaha ay ku diidan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in qodob dastuuriya uu Puntland xaq u siinayo in ay ka go'do Soomaaliya haddii la waayo dowladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaal ahay, waxa uu xusay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin wax ka hooseeya dowladda Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan, isla markaasina ilaalisa wixii lagu heshiiyey. Xasan Abgaal ayaa sidoo kale caddeeyay in Puntland ay ka go'i doonto Soomaaliya haddii laga quusto nidaam dowladeed oo ku saleysan federaalka, kaas oo waxna la wadaago waxna la kala leeyahay. Waxa uu ku adkaystay in Puntland ay doonayso dowlad goboleedyo dhisan iyo dowlad dhexe wax wadaag, laakiin aysan doonaynin hal qof uu wax xukumo si dalka loo burburiyo, ayuu yiri. Taas oo loola jeedo farmaajo ayaa doonaya keligiis inuu wax xukumo isla markaasina dalka uu burburo. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid